مدير عمل حويلة وعسران تاضو ديارة انتبيا كتسن عيدا كقرا كتمرد سومالي لان او كوكوصار دوين ايا كلية عيدا ماذا عبد الله ياسكر مدن مدحوينه كوسادو مدحوينه جمهوريه الصوماليلاند مدن موسى بيحي عبدي ايا مانتا ديغانكا درر وينه دولتكا مغالده هرغيسا كود افري مشروع بلادان او لوغو توبار يا دفعتي او غوريسه لو عربينايو اني نوقدان سراكين عيدان او ويلال يا غبده جامعيين اه اسوغو جيرا او غورين بمناسبتاني وها هلكاسي كهدلي قار كميد سراكيشا كلا دوان عيدمدا الصوماليلاند انت من جيس الا جيس او كميد يحي أجسر أردني برجال جل محمد عبد السقدي، أو إيو لخاتيرتا إنجنيير رضا أبدول كهوسة أبدول كسرة كمان دويستا سانكا فرصنا يقانا كل دوين تكنيكال ترينين هذا ما مركي تليه كقول ليس تبرد يدبدا وحيال كساري لسمها تبرد جدها oo ay ka u ka tahay hirgelinta kulliyadan aan maanta fadhino taas oo la furay 14/9/2013 ka taas oo soo saarta saraakiil ku suntan dhaqan wanaag iyo aqoon bulshadeed oo la jaan qaadi karta bay'ada dalkeena iyo dadkeena taas oo ayana umar labaad ku guuleystay hawlaha asfara badan leh ee taliyuhu uu ku dhiiraday waxa mar walba hiliyaha oo la garab taagnaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hoggaanka tababarada taliska guud sareeyaha guud Axmed Cali Maxamed oo aqoon dheer u leh hawlaha tababarada waxa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Mudane Cabdi Qani Caateeyo Fariid waxuna bogaadiyay dhalinyarada kala duwan ee jaamacadeynta ah ee tababarkani loo bilaabay madana madaxweyne markaad wasiir gaashaandhigga tagtay waxan taliyihi iyo taliyihi ee toobarka ciidanka hal su'aal baan had iyo jeer weydiinay madaxweyne sidan meesha wax uga tagno ee waniga anigu suudaan ka soo bartay dhalinyarta mid walba meesha wax ka soo bartay had iyo jeer ayuu amaana maaha meel day isagu leeyahay wuxuu leeyahay halkan waxaan ku jiraa Itoobiya had iyo jeer waxna soo barta halka ay mabaadii in Itoobiya ay sidaan war maxay inaga ino haday in dalkeena aynu wax weeyaan aan oranna dadkeenu ay aaminaano dalkeena ay noqoto maanta tii way timid waxaana ku amaanan ilaah ka soo kow taliyaha ciidanka qaranka aynu ugu mahadcelinayna taliyaha guud ee ciidamada military-ga jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyaha gaasnuu Ismaaciil Taani ayaa isna halkaas ka hadlay waxa uu yiri mudawxana nasiibkan ay leeyihiin ee ah istuugsigi hoose dugsigii dhexe dugsigii sare jaamacadii iyo kulliyadii saraakiisha inay wadankooda ku helaan arrin yar maaha rag baa naftooda u huray rag baa u dhintay si aad idigu wax u noqotaan sida idigu aad wax u noqotaan kuwii dhintana idiga idii dhinteen kuwii dhaawacmana idiga idii dhaawacmeen ku hadda furanta ku jirana idiga idaalinaya nooshina waxaad waa qoris ku dib idiga waxa la idiga doonayaa kuwa intaas oo dhan idii soo galay idiguna inaad bedeshaan oo kuwa idiga dambeeya dhaxal u dhigtaan ayaa idiga la idiga doonayaa oo sababta la idii tababarayo wax walna waxba ku heesheen halkiini baa ku heesheen anagu rafaad waan la kulanay wax walba barfaan soo aragnay dib baan soo aragnay laakiin maanta idiga gobollada Soomaaliland gobol kastaba jaamacad baa jirta awalla xamar oo qura jirtay jaamacad ugu dambeynba waxa halkaas khudbad dhinacyo badan taaban isaga ka jeediyay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo sheegay in saraakiishani cagta saareen jidkii qaranka lagu ilaalin lahaa arrimahaasi arrimo kale bay isagoo ka hadlayay waxa uu yiri ha u wanaagsan su'aal dood badan leh wax la qabto maxaa u wanaagsan inaad bina aad min nafti badbaad saa wanaagsan inaad bina aad min dhowrta u wanaagsan oo ilaahay karaamay ilaahay bina aad buu karaamay khaliif umad iyo ka dhiga dalka marka bina aad bina nabad gelyo shaqo la qabtay adduunka mid ka wanaagsan garan maayo qofku markuu shaqeeyo shaqeeyo haduu lacag badan sameeyo kan bari lacag badan sameeyo xaragoodu socdo sadaqa yar buu bixiyaa laakiin qofka ciidanka naftiisi ilaahay siiya isaga u qiimeeyo ayuu u horay sida kuwa kale u noolaadaan shaqo ka wanaagsan la qabtay garan maayo taaru shaqo qofki kale inuu noolaado adigu taade aad ugu hortay wax ka weyn
garan maayo qolada ciidamada waxa ereyada codeska ama baamaha ciidamada caalamka waxa kamida askarigu umar hidaaya habada oo qofka soo jeeda uma dilaayo bina aadmin aayb naf ilaahay gooyeyno abuuro wuxuu saxabada u ridayaa u dilaya sharka uu soo wadeey bina aadmiga badan ay ka dambeeyo uu baabinaayo ayuu ka ilaalinaya marka askarigu habada wuxuu u ridayaa inuu bina aadmiga badan nabad galiyo marka qofka askariga uu kariga intuu qoray qaato habada soo dhigaayo wuxuu nabad galinayaa ummadiisa oo dhaliyo hormarkeedii barwaaqadeedii dhaqtarre ma jireen shirkad lacag leh ma jirteen hawdhalaha halkan u soo jeeda ma jireen beach la taga ma jireen baabuuraya la meel waxa roo ma jireen hadii aan ragga qolkan fadhiya hablaha qolkan fadhiya iyo askartu aan naftooda deer uga dhigeen oo ay habada soo dhigeen waligeed ma jirteen وعمل عمل صح تصد حاضر بخد رواياتكم آيدي كدن بيسي إيه تعبلتي هي أحسن ها وحيد يعطيك سوق على الله وحماية عادي هدي الله وحماية أدوك وأنا أقولك بدل فرتك كلمة دا أسكر وصواحلي أسأل كذا هالك هسا كتب ومركي واحد تبي سيد أي استعمار سوق ريان يعني عرقان كل يستد بقولي أوريستي تندي إذا ما دور هم بليان يا هوش أقرك هوا يا هوا كشر فيهين waan ku amaanayaa idinna ma fogaanayse annaba shalayn baanu siinanahayne oo qaar badan imika halkan cilciinayo isleedu waa duq iyagoo kaadhisis maanu haddeen shalay ninkan libaax leelaa jalanka imika ciidamada hor fadhiya ee adiga weyn moodaysaan isagoo leyla sarkaal buu maxamed kaahin macalin uu ahaaduu saola hore ayaro bertaadkaasaadi laydhaho baasha waa weyn waxa weyn intooda kale wada saasa intaa kale wada muqta waxa weyn.